waxa meesha yaal baynu markaa leenay. Ummadda aynu rabnay inaynu hoggaamino oo aynu ku hoggaamino islaamnimo, caqabaadkaasba haysta baynu leenahay. Caqabaddaa caalamiga iyo taa shacbiga, taa shacbiga ama daakhiliga oo aynu ku sheegi karna inay tahay ummad jahli hayo, aynu ku sheegi karna inay tahay ummad aan xadaara lahayn ee ahlalbadwi ah, aynu ku sheegi kara inay yihiin ummad ay u taliyaan dad cilmaaniyiin. Intaasoo mashkilo ayaa isugu biiray ummadda, intaasoo mashkili isugu biirtay, sidee baynu u noolayn karnaa markaasi, amase u soo saari karnaa? Maxay tahay macaalim siyaasa alislaamiya? Maxay tahay macaalimta aynu u baahannay inaynu ka intilaaqno oo ka bilowno si aynu ugu soo celinno islaamka dadkii, si aynu manasati alxukm ama heerka maamul u keenno dad islaamiya, si aynu uga dhigno nidaamka nidaam islaamiya, si aynu u helno dad fiican oo muslimiina. Dhowr arrimoodba waa laabud markaa inaynu ka fakarno. Arrimaha laabudka inaynu ka fakarno waxaa ka mida baynu leenahay arrinta ku saabsan mafhuumka siyaasiga islaamiga inuu caddaado, inuu waadix noqdo, aada u cadiyay. Siyaasadda islaamigii mafhuum caqiida ah bay ka bilaabantaa. Waxay ka bilaabantaa baynu odhan karnaa mawduuc ay culimmada muslimiinta u yaqaaniin alwalaa'u walbaraa. Alwalaa walbaraa waa mafhuum caqadiya oo siyaasiya baan odhan karaa. Maxaan uga jeedaa? Qofka muslimka ah, dadka badh waa shacab, badhna waa qaada, waa hogaamiye. Hogaamiye waa qof kastoo dadka xilu haya, ka masaajidka xukuma, ka jaaliyadda xukuma, ka ururka yar xukuma, ka waa wada hogaamiye, waa dad hogaan haya oo isku dayaya inay ummad hogaamiyaan, dadna waa dad la hogaaminayo iyo qaabka wax loo hogaaminayo. Waa saddexdaa shay baynu u baahannay inaynu si fiican u ogaanno. Qofka maxaa looga baahan yahay? Maxay tahay siyaasadda aynu ku tawjiihinayno qofka muslimka inuu yeesho? Waxa weeyaan inaynu weydiinno su'aal ah qof kastoo muslimi isweydiiyo: man ana, kumaan ahay anigu? Anigu mayna nebi aadan baanahay oo humanitarian baanahay oo dadka waxaan u ilaalinayaa xuquuqul bini aadamka? Calaa aasaasi haada almuntalaq miyaan ka soconaya? Anigu ma nin madow baanahay oo xuquuqda dadka madow baan u dagaalamaya, oo nin afrika ka yimo caynkana baan hoo dabeetana madowgan raalli gelinaya? Anigu ma nin soomaaliya baanahay oo ummadda soomaaliyeed baan hagaajinaya, oo qawmi baan hoo qawmiyaddaasaan ilaalinaya? Anigu ma nin qabiil ka dhashay baanahay oo nin reer hebela baanahay oo reer hebel iyo dantoodaan ilaalinaya oo iyaga ayaan wadaya? Manaana, kumaanahay? Waa inaynu barraa qofka muslimkii kuu yahay. Markaas baa caddaanaysaa cidda uu hiilinayo iyo cidda uu ka hiilinayo, cidda uu raacayo iyo cidda aanu raacaynin. Waxaan leenahay qofka muslimka ah waa qof rumaysan mabda'a universalism, nationalism maaha, waa universalism. Wuxuu rumaysan yahay waa mabda' caalamiya buu haysta. Kuma xidhna midab, kuma xidhna qowmiyad, kuma xidhna gobol, kuma xidhna dhul. Wuxuu ku xidhan yahay ideology, caqiido, mabda. Wuxuu rumaysan yahay buu ku xidhan yahay. Waa wax qof waliba dooran kara buu ku xidhan yahay. Inta kale ma dooran kartid. Ilaahay baa ina aadam kaa dhigay, ilaahay baa ama madow ama caddaan kaa dhigay, ilaahay baa ama soomaali ama carab kaa dhigay, ilaahay baa reer hebel ama reer hebel kaa dhigay. Doorashaba kuma lihid. Waxaan leenahay qofka mu'minkii waa inuu ahaadaa wuxuu dooran karo, wuxuu dooran kara buu yihi, dabeetana wuxuu yahay qof muslima. Qof muslima markuu yahay waxa u caddaanaysa yuu u hiilinayaa, yuuse ka hiilinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay war waxa idin waliya oo hiiliya hooba idinka mudan oo gargaarkiinna iyo arrintiinna iyo hiilkiinna iyo maxabadiinna iyo kalgacalkiinnaba le baa la leeyahay alle subxaana watacaala. Idan qadaayaadkaagu waa qadaaya siraac bayna alxaqi waalbaatil, kullamaa xaq la sheego fa siyaasatuka macahum,
وقضايا مبدئية ورسولي إلهي رسولك سادهي ليه هو بلدن اعتاق انت إيه والذين آمنوا كوا إيمانك لغهلي ولبا كوا إيمانك لغهلي بأصناف لغسيدقي الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وكوا صفات قاله صلاة دقوغة يزكاة بحنا يعني مسلم حق قوة أوية إلهي وحكوت المامية ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون أفرصوا حزبك مسلم قفك مسلم كوا حزبك حزب شيوعي أما من ديمقراطية أما من هرصعة أما من ديمقراطية حزبك أتكتر صمتي إلهي بوحو ليه وحا أدوه لنسا أقرقار سواء الله يا رسول كيسا يا قوى مؤمنين تا انت اصبح انت الهي حزب قرس كقد جيب الهي وحلي فان حزب الله هم الغالبون الهي حزب كيسا اقوى غالبك يا ايها الذين امنوا با الهي مرك عليه لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا وقوى ايمانك لغا هلا يا با الهي لي هكي لنا قوى انت لا سارنا اما قوى دينتين كدغتي دال دال كي تشس تشس كي وخا لو عيار اي اهل كتاب كاميدا ايو غالدي كلا يدين كي يدين كو هريساي با والكفار اولياء كدغنينا بالي كوخا ها هو هيلينا واتقوا الله ان كنتم مؤمنين وحلنا مرك قفقا مسلم كي سواشي سكو ودا ما سياسه دينا كو ود وحويان ان اينو عدينا ددك مسلمين تي يو هيلينيا يي حقيقه ترسين